wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland maxamed cabdillaahi cumar oo ka soo laabtay safar shaqo oo uu ku soo maray wadamada jabuuti london iyo magaalada washington oo ka soo qayb galay munaasabadii 18ka may ee qaranimada Soomaaliland ayaa saaka si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada berbera waxaana ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa wasiirka wasaaradda duulista hawada maxamed xaashi cilmi maayarada magaalada Burco iyo magaalada Berbera Cabdulla Maxamed Carab iyo Maxamed Degalaab maraya degada weyn ee magaalada Berbera injineer Cali Umar Maxamed Cali Xurxur iyo waliba barasab kuxigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi hadaba wasiirka ayaa qolka nasashada waxa uu saxaafadda uga warramay safarkiisa iyo shaqooyinka uu soo qabtay ku maqnaa safar shaqo oo aan ku maqnaa soo maray dhowr dal aniga iyo wafdi kale oo xukuumadda ka tirsan waxaan ku horreynay dalka Jabuuti oo aan la kulannay mas-uuliyiinta dalkaasi oo ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaanan ka wada hadalnay xiriirka labada dal Soomaaliland iyo Jabuuti oo sida laga warqabo ah xiriir walaaltinimo oo maalinba maalinta ka dambeysa soo wanaagsanaanayay meelo fara badanna aanu iskaashi iyo wada shaqaynba ka leenahay waxaanu madaxweynaha Jabuuti aan u gudbinay fariin aan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Siilaayo oo ku wajahnayd sidii ay dowladda Jabuuti gacan nooga siin lahayd in aanu xubin sharafeed ka noqono urur goboleedka loo yaqaano IGAD arrintaasi si aad iyo aad u wanaagsan ayay dowladda Jabuuti nooga gudoontay waxaa naloo sheegay in ay gacan weyn naga siin doonaan sidii ay Soomaaliland xubin ku meel gaar ah uga noqon lahayd urur goboleedkaasi waanu aaminsannahay inaan wax badan ku biirin karno hadday tahay xagga nabadgelyada hadday tahay xagga latashiga xagga horumarka iyo xagga siyaasadda intaba inay Soomaaliland wax badan oo ay talo iyo fariinba iyo waxqabadba ay ku biirin karto ay lahayd markaan intaa dhaafnay waxaan u gudubnay dalka Itoobiya oo aanu kaga qayb galnay aniga iyo wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire shir ballaaran oo ay qabanqaabisay hay-adda urur goboleedka IGAD oo ku saabsanaa xagga horumarka shirkaasi oo ku soo bandhignay qorshaha horumarneed ee 5 sanadood soo socotay ee Jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay si aad iyo aad u wanaagsan ayay wadamadii ka soo qayb galay shirkaasi u soo dhaweeyeen qorshaha xukuumadda Soomaaliland ee muddada 5 sanadood soo socota waxaanan halkaa ka helnay taageero ku wajahan sidii wax gacan looga siin lahaa Soomaaliland fulinta qorshahaasi qaran ee qaranka Soomaaliland loo sameeyey intaa kadib waxaan aniga iyo wafdi kale oo ballaaran aan u gudubnay dalka Mareykanka oo aanu kaga qayb galay munaasabadii 18ka bisha May oo si aad iyo aad u ballaaran sanadkan loo soo agaasimay loogana soo qayb galay magaalada Washington shirkaasi waxaa isugu yimid mas-uuliyiin qaran mas-uuliyiinta ururada dibadda ee Soomaaliland ee qubujooga mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Mareykanka iyo mas-uuliyiin kaleba waxaana halkaasi lagu soo bandhigay horumarka ee Soomaaliland dhinacyada kala kitsan ka gaadhay muddadii 21 sanadood ahayd ay jirtay iyo arrimaha u harsanay imi koryaala intaba waxaana dowladda Mareykanka iyo hay-adaha kale deeqaha bixiyaba ay soo bandhigeen qaabka ay ugu talagaleen inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliland sanadada soo socota wasiir waxaa jirtay markaa waxyaabahaas ka soo dhashay laga tago waxaa soo dhow shirkii Soomaalida isku tegisay dalkaasi Turkiga magay imika xaaladda Soomaaliland ee shirka ku wajahan muxuu yahay laakiin shirkan kaleed ka hadasho waa shir kale oo dowladda Turkigu ay qabanayso loona qabanayo sidii horumarka dhaqaalaha iyo arrimo ku saabsan Soomaaliya xagga siyaasadda laga wada hadlo Soomaaliland sidii xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ay shalay ay shaaca ka qaaday waxay ka qayb gali doontaa shirka hore oo ku saabsan xagga horumarka iyo iskaashiga caalamiga ah oo dhacaya maalinta hore arrimaha kalena waxay dhacayaan maalinta dambe waana arrimo u gaara sidaad sheegtay adiguba road mapka iyo dakhliyada nabadda ee Soomaaliya arrimahaasi waa arrimaha u gaara Soomaaliya marka saasi u kala wasiir safaradaada waxa ugu muhiimsan kan Jabuuti oo Soomaaliya cusinaysa inay ka qayb gasho ama loo qorsado xubin shirkaasi IGAD wadamada Bariga Afrika ay leeyihiin maxaa markaa halkaa kala kulanteen ee rajo idin muujiyeen hawsha ku guuleysteen
شركة سوى حنا كل كرمني قام فرن ودور دجبوتي كسر دويسي عطسي يا حكومة الصومال لان قد بسي نحونا جمهورية الصومال لان وحنا سير رسمي عقد البضيع والقولة إجت إن دولة الصومال لان حبين كميل قارة كم النقطة أورك إجت أرين تحسين دولة دجبوتي سير شهادة بس ولا أحسن كسر دويسي وحنا رجلنا إن دولة ده كلا ابن عقينا وأنا عين كاسو كلا وياك خالد دولة ياسين شام علي هارون نجيوس مقالة بربرة.